magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa saakaas rasmi ah looga daahfuray imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran loo lagu doonayo in lagu shaqaaleysiiyo daayarta kala duwan ee jaamacadaha dalka ka soo kala aflaxay. Imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran ayaa saaka aroortii hore ka qabsoomay dugsiga sare ee Shaqaale Jawhar, waxaana imtixaankaasi u fadhiisatay tiro lagu sheegay 521 qof oo looga baahan yahayna tiro lagu sheegay 220 qof. Goobta imtixaanka lagu galayay waxaa goob joog ahaa gudoomiyaha imtixaanaadka Soomaaliland, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale bara saafka gobolka Awdal. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlaysa markana faahfaahin ka bixiyay habsami socodka imtixaanaadka iyo tirada fadhiisatayba gudoomiyaha goobta imtixaanaadka lagu galayay Mahdi Xasan Suldaan iyo gudoomiyaha imtixaanaadka xafiiska Soomaaliland Daawuud Axmed Faarax waxaanay ka dhawaajiyeen. Goobta lagu qaaday imtixaanka gobolka Awdal, imtixaankaas waa imtixaankii shaqada qaranka, waxaa ku galaya goobta Shaqaale Jawhar 521 qof, waana 62 galaas. 62 galaas 52 galaas waa 120, hal galaasna waa 9 qof, 521 kiisaasi ku dhan yihiin. Anigu waxaan ahay gudoomiyaha goobta Mahdi Xasan Suldaan. Dhammaan 8 markay ahayd saacaddu waxaa wada xirooday ardaydii imtixaanka galaysay ee tartamayaashii. In Alla intii timiday nin kasta warqadiisii waan siinay. Waxay yimiday oo kale 30 qof oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada kormeerayaasha gobolka Awdal oo imtixaanka ilaalinaya. Mid kastina galaaskiisii ayuu tagay. Waan dhaarinay inay daacad ka noqdaan imtixaanka. Daacadnimaduna waxay ka bilaabmaysaa imtixaanka shaqada qaranka, invigilatorka ama ilaaliyaha. Horta waa hawl aad iyo aad ummaddu ugu baahnayd, runtu dalku ugu baahnaa, dadkuna u baahnaa. Aad baan ugu hambalyeynaynaa qaranka Soomaaliland iyo guud ahaan ardayda ka qayb qaadatayba. Runtii waana barnaamij inagu imika bilow ah, hore aan dalka uga dhicin, noociisa waa kii koowaad. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo ka ugu cadaaladda badan leh si loogu soo dhiiriyo hadduu ilaahay idmo. Awdal baan maanta anugu nasiib u yeeshay inaan imaado. Awdal waxay indhahay u arkayaan inay laga shaqeeyey, oo weliba aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labada gudoomiye ee garab taagan, gudoomiyaha waxbarashada iyo gudoomiyaha gobolka, oo ka muuqato yacni gobolada qaar waxa la ii soo sheegay in ardaydii qorayd ba la waayay badidooda, oo qaarkood ayna imanba. Marka ama ha noqoto abaabul xumo ama si kalaba wax ka noqdaane, laakiin gobolka Awdal maanta joogo waxaan aad ugu hambalyeynayaa runtii mas-uuliyiintii gobolka lahayd. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu hambalyeynayaa xafiiska imtixaanaadka oo runtii si muddo yaroo kooban arrintaa iyaguna ku qabtay. Waxaan u rajaynayaa guul gobolka Awdal, guud ahaan gobolada oo dhan, gaar ahaan gobolka maanta aan joogo. Waxa xaqul jaarka igu lahaayelo diwaan iyo anoo gobolada dhan wada rajaynayaa, haddana waxaan u sii rajaynayaa maadaama xuquuqa maanta caawda laba maalmood la joogay inay aada u guuleystaan. Runtii weliba gabdhaha runtii oo dadaal badani ka muuqday gabdhaha maanta Awdal la arkayay oo aad iyo aad dadaal uga muuqday baan runtii u hambalyeynayaa. Waxaan shalayna codsigayga waa ku darsay maanta waxaan qaranka usoo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golayogaba ka codsan lahay barnaamijkii kale isagana loona soo ceeljaalayaasha. Haddii ilaahay dhaqaale inoo sakhiro in isagana dib loo soo nooleeyo, waayo maanta caruurteena xataa af Soomaaliga waxaad moodaa inaynu ka sii siibanayno. Marka ceeljaalayaashaasi xataa taalantka qofka ka soo bixi jiray aftahanimada, marka in iyadana hadduu ilaahay uu inala gerbgeli doonaa ilaahay idankii waxaad jecelaya inuu aad iyo aad barnaamijkan muddaan ku riyoon jiray shaqo qaran inuu aan ku yacni maskaxda ku hayn jiray kana inka maalintii ka la bilaabay markii maskaxdeedu wax ku booday, kaasina waa muhiim. Waxaan runtii aada ugu kalsoonahay dhalinyarta Soomaaliland oo aada iyo aada u danaynaysa inay dalkooga u shaqeeyaan. Marka waxa weeye ceeljaalayaasha waxaa la odhan jiray wax weyn bay tarayaan barnaamijka qaranku isagana ha ku dhiiradaan. Dhankoogu iyagana waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye iyo barasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali waxaana ay si weyn u soo dhaweeyeen imtixaanaadka barnaamijka shaqo qaran, waxaana ay sheegeen imtixaankaas uu yahay mid cadaalad ah. Waxaa noo furmay oo maanta loo fadhiistay imtixaankii barnaamijka shaqo qaran oo ay u tartamayaan tirada maanta fadhiisatay tahay 521 arday, oo gobolkuna loogu talagalay inay ka soo baxaan 220 arday. Waxaan insha allah u rajaynayaa dhammaan intaasi fadhiisatay inuu ilaahay markaa ka soo saaro intii horta calafka ku lahayd
ama ugu wanaagsan ee nasiibkoodu siiyay iyo taankaas ku soo baxa 220 ka baan wada hambalyeynaya inta ka hadhayna waanu hambalyeynaa sababtoo ah waxa la rajaynaya in ay tan u noqonayso khibrad kulli barnaamijkan waa mid socon doona oo maanta ka hadhay biriba way u furantahay sanadka cusub ee dambe hadduu Ilaahay raaxdo marka insha Allah waxa rajaynaya in ay waxa muhiim ah inuu taanku sidaas ka bilaabmay inuu noogu dhamaado si habsamiya imtixaanku wuxuu dhacay si feera waa haddii loo fariistay insha Allah inuu ku dhamaado si feerna Ilaahay wuu ka rajaynaya sidii kii hore halka ka dhacay aad iyo aad baa gobolku ugu farxay kii hore halka ka dhacay kotka qof laga doonayay si feera dad aan la filaynin oo waxbartay oo iska joogay magaalada ayaa helay oo dee waxbarashadooda ku helay aan graduation iyo qabal iyo sirba geeyay suldaan ba geeyay midna ma dadka oo dhan waxa noogu hambalyeeyay noogu meeyay si feera kii dhacay iyo kii helayba ay ku yihiin mabsuud marka wixii aday u dhacaan cadaalad qof walba mabsuud buu ku noqonayaa ka dhacaana mabsuud buu ku noqonayaa ilaahay idinkii waxaan kala jeedinaa kana sidaasi laagin feer u dhaco kama rajo xumi marka arko gudoomiye xafiiska taxanaadku halka marayay maantana inuu si ka khaldan u dhaco aad iyo aad baan ugu rajaynaa si feer u dhacayo waan dul taagannahay anagii oo ilaaliyaalka qaybta ka qaadanayna waa cimraan xuseen aadan telefishanka caalamiga Star TV magaalada Boorama xarunta gobolka Awdal.